muddo daba cisha oo toobar uga socday magaalada Berbera wakiilada Soomaaliland oo fadhiya dunida ayaa habeenimada xalay waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Berbera toobarkaasi toobarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo marti sharaf kale ugu horreenba waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah wakiilada Soomaaliland oo fadhiya dunida iyo marti sharaf kale toddobada cusheyn joognay waxa barnaamijkan ka qayb qaatay 12 khabiir oo professoro iyo aqoon sare heleyar isugu jiray toddobada cusha aqoon badan badan baan halkan ku qaadanay oo halkan aan lagu soo koobi karin waxa uunan talab ku darayaa uun aqoonta ballaarnayd ee diblomaasiyadda ee dhinac walba ka turjumisa haday tahay shuruucda caalamiga ahayd haday tahay doorka public diplomacy uu ku leedahay dadka qurba jooga haday tahay isbeddelada diblomaasiyadda ama geopolitics-ka adduunka iyo sida aynu u dabaqi lahaynba waxaan rajaynaynaa inaynu ku dabaqno shaqooyinkeena inagoo dhammaantood qarankeena u adeegana our good at time management which is a great asset for diplomats and this is something we should be proud of and delighted to see that you have this commitment this stamina and the knowledge we have learned a great deal from you you prove to be knowledgeable good analysis safiro cusub oo aanu halkan ku baranay oo waqtiyada dambe een iyaguna saaxadda diplomatiska soo koray oo aad iyo aad anigu midan ahay aan ugu bogay oo dhalinyaro badan oo caricature-ki diplomat lahaa leh oo fikro wanaagsan oo keeri garayn kara qaadi kara een bixin kara iibin kara waxa ay u taagan tahay geesta kale iyagoona halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Berbera iyo bada saabka gobolka Saaxil iyagoo la dardaarmay safiiradani waxaan ognahay mas-uul kasta oo safaarad qaranka leeyahay ku matala qarankan culayska haystaba ognahay inaad u adkaysataan inaad u samirtaan inaad u dhowr adeegtaan in magaca iyo manfaca magaca qiimaha leh in magaca lagu dhinto waxaan ognahay in samaynta horeba sheegay ambaasador kastaaba iyo halwadeenadiisu ay ugu dagaalamaan magaca qarnimada jamhuuriyadda Soomaaliland sidii cid kasta oo waftiya oo u timaada ama siyaasadda iyo khabiiradii tacliinta kale idin siinayay iyo engineer red baa isugu timaadeen runtiina aan filayo wax fara badan muddada dheer ee halkan lixda cisha toddobada cisha ee aad hawshaas soo wadeen inaad ku kala faa'iidaysateen wax runtiina waxa weeye wax aad u qiimo badan waxaan idinku dhiirigelinayaa hawshiina imika aa wadaan sida ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay noogu socdaan hawlaha la xidhiidha munaasabadan gabagabadii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd waxaana uu ka warbixiyay faa'iidada toobarkan uu leeyahay wakiilada Soomaaliland oo fadhiya dunida waxaanu qaadnay tallaabooyin ka gedisan kuwii hore marka hore waxaanu wadnay passive diplomacy oonu leenahay adduunyadu ha aqoonsato imika ilaahay mahadi ka gaadhay wuxuu waqtigii noo fasaxay inaanu isticmaalno wax la yidhaaho aggressive diplomacy oonu leenahay waa in nala aqoonsadaa waayo wax walba waanu criteria walba waanu buuxinay waxaan kaloo ku ballan qaadayo bushaari inaan hore aanan idinku sheegin ahayn inaanu maanta haysano every means aynu gayn karno qadiyadeenna every court adduunyada hadday noqoto ICJ court hadday noqoto African court hadday noqoto Arab League court maanta waxaynu haynaa dadkii daafacayay adduunyada ugu khibrad badnaa lacagtii lagu daafacayna ilaahay iyo dad baa inaga caawiyay Xamse Axmed Ciid wararka telefishka codka bariga Afrika magaalada Xabeedka Berbera